waxgarad aqoonyahan siyaasiyiin haween iyo dhalinyaro ku kulmay magaalada muqdisho ayaa fariimo xambaarsan hambalyeyn iyo duco hawada u mariyey madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kulankan taageerada loogu muujinayay dib u doorashada madaxweyne xasan sheekh ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaan cabdikariin cabdow xaydar xildhibaan hore ibraahim saalax deefullah guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal siid muuse geelle yuusuf afhayeenka gobolka banaadir saalax xasan cumar iyo mas-uuliyiin kale dhammaan xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in madaxweyne xasan sheekh sababta dib loogu doortay ay tahay baahi weyn oo ay bulshadu u qabto hogaamintiisa. Midda koowaad waa in aan ugu hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo fursad u helay mar kale in ay u doortaan dadkii mathalayay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo afarta sano ee soo socota. Waa runtii fursad weyn oo wanaag shacabiga Soomaaliyeed tustay, nin dalkan horey u soo hogaamiyey, khibrad weyn u leh dalkan, kala yaqaana cadowga dalkan iyo saaxiibka dalkan, oon waqti badan una uga lumaynin intuu wax la qabsan lahaa ama uu baran lahaa. Waa nin khabiir ku ah dowladnimada, waa nin madaxweynenimada ka hor ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada. Maanta isugu nimid halkan inaan u hambalyeyno madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud, alif mabruuk. Waxaan leenahay xilkan oo madaxweynenimada ilaaha ku fududeeyo, ilaahna ha kaa dhiga qofkii ummadda wax u qabta, annagana kulley garabkaagaan taagannay haddaan beesha carab soomaalina, anagoo ku hadlaya magaciiga iyo magaca dhaqanka beesha carab soomaali. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa anigoo ku hadlaya magaca haweenka beesha carab soomaali, madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan hambalyo u diraynaa, taageeraynaana una sheegayna inaan garab taagan nahay. Insha allah beesha carab soomaali waa beela soomaaliyeed ka mid a. Xildhibaan cabdikariin cabdow xaydar iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka muuse geelle yuusuf ayaa dhinacooda iyaguna kelmado ka jeediyey munaasabadda taageerada iyo garab istaagga loogu muujinayay madaxweynaha cusub. Xasan sheekh maxamuud oo dhowaan doorashadiisa iyo calamasaarkiisuna dhow yahay, doorashadiina dhowaan ka dhacday, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan arko jaaliyadda Yemen oo aan runtii waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha sharafta leh marka labaad la doortay. Sababta loo doortana waa sabab meesha ku jirta, sida hore loo sheegayba waa madaxweynaha keliya ee mar labaad la doortay, madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Waan u hambalyeynayaa madaxweyne, waxaan ku rajeynayaa insha allah dalkan iyo diintiisa iyo dadkiisaba horumar inaa gaarsiisaan ku rajeynayaa. Dastuurka qabyada dhammaystirtaan ku rajeynayaa, one man one vote waddanka gaarsiisaan ku rajeynayaa, cadaalad badan oo luntay shantii sano lasoo dhaafay in la helaan ku rajeynayaa insha allah. Kulankan taageerada ah ayaa ka mid noqonaya kulamo kale oo ka kala dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaas oo loogu dabaaldegayo guusha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee dhowaan ka dhacday dalka. Maxamuud Soo Faysal, warbaahinta qaranka Muqdisho.